دورش يسوي واحد كلام يقانه دين كلام يقانه موسى وحربا كرسي جا خنا حاران تايل كفرديو أيوم بربا باري أوردن هدي الله سوق بسنيو شمبل كيسة باري أوردن هدي الله سوق بسنيو وات سوق بنتونا باري أوردن هدي الله سوق بسنيو واحد كجلي مشرد مفند وانك ربا عيار جابوردن مدام وموسى وكرسي ليه كسر عيدن كيسة كسر صاروا يرادو عيدن كأول سوق تبي يرادو marka aanu waan leeyahay rag oo weyn halkaas oo baxaan meesho ka soo qaxaan ya maharka moodayasho weyn baa lagu qabanay marka faysal abdu bootan jeelkiisa la geeyay marka nimanka hadaan ka soo bixin ila muusa raacan bal buudaayo inuu daga meesha ka dagaalamo xataa mar xataa inuu magaalada difaaca marro ma garatay magaalada inuu difaaca marro marka bayaan hoosaasis hoosaasis dadka yaa lagu qabsani hoosaasis horta dhalinyarto ha joogan iyo ragga magaraasa gaashan qaadki laakiin odayaasha waaweyn iyo islaamaha ay iska soo qaxaan meesha ceelaf weyn ay maataan somad gar ceelaf weyn intee soo jiraan war ceelaf weyn lefti safe maaha ceelaf weyn is not safe ceelaf weyn leftedu wallahi safe noqon mayso oo billahi safe noqon mayso somad gar meeshaasna sida gooc aad dabriga maxaa loo jiray lama qabsan karo wallahi ciidanka lama soo jabin karo waxaan lama sameyn karo haragii la soo tagnaa baran ma fahan muuse habeen ka ciidanka uu jabiyay oo ka soo saaray waa tii dhabarka laga wada toogtay ciidanka la qabtay isagaana ragii ragga xiran oo dhan ina magaraas faysal abdu bootan waxan oo dhan saga shirqoolayni saga shirqoolay toos baana loo qabtay gibiga ciidanka caadi baa loo qabtay marka waxa weeye muuse jambal ka wado waayarkiisa maanta suuq qosleeyay waxa doorashada uu qaban nagara taga hooyada doorashada horta dadkani ma waalay دور موسى دور شقمنا يا والله بالله هو واحد وياد بقى مجرن ساي ولقين موسى متقنا موسى واحد دور شاو قبنا يا مترتو حسبي هذا معارض كأم بورد يو هي هبل بحسبي وصاب بيري هي بالاسم لا وصاب بيرتي أي قاش عم بروح حسبي وصاب بيرتي هرتوي في عنان لي حسبي إنه وصاب بير وصاب بير لا لكن موسى خير كيس يود ما كسر دريري مع السودان كيس هو كسر دريري موسى لو شو كقصلي معناها هو فانسي واحد واحد هنا إبداس ويك بارضة إبداس ويك ما شقينين هذا ما شقال واحد صح شقيني ما واحد هنا الشقيني بموسى أوجيه هذا ما قرأت ما فهمت ما كوا قرنا يا دات كان هبين والبارير يبل بحس بقصوا بيوري إبلا يا سكرتي حرس بأكل باري ريري بلو سو دوينينا gaashambur ba soo dhoweyneena gaashambur waa gob xirsow xirsow wuxuu istusayaaba macnaha habeen walba reer buu soo dhoweynaya islaana balaaya ku soo biirtaa la qoro war meeshan doorasho kama soo socoto ninkan xabad un baa meeshan laga kicin karaa by force or by sword waxaad qofka kale ee magaraasa muusa ayaa doorasho inta qabto halka ka baxaya ninkaas waa iga cilmi badan yahay ninkaasi phd buu haystaa anigu phd baan haystaa ninkaasi wuxuu haystaa manchester buu haystaa sheeda manchester kale raado ayuu haystaa ninka muuse leh muuse inta doorasho qabto ayuu halkaa ka baxaya habeen walba wax ku soo waxa ku sheekaysaan dheer walba xisbiga soo galay waa iga baxay caynkan dadkani doorashada markay timaado ay soo dhawaato waa dadkii qamaxda guran jiray weey xisbigay rabtaan inay fagtaan habeenka ugu dambeysana waxa laada waa taageerayaasha gurguuraala taageerayaasha gurguuraala waxa la isku halayn kara ma ana master degree ka diyaariyay doorashooyinka Soomaaliland oo dhan sida shaashada ugu heenjiri oo ka warheenjiri taageerayaasha gurguura iyo salaadiinta cumaamada la ororda hebel baan ku soo biirnay maalinta ugu dambeysana jambiga ku fureen ma bal waad arki doontaa xoogay markay lacagta cunaan ee loo diido ee la yiraahdo bari waxa lama hayo xisbigana xisbi ma aha caynka oo qabyaaladiisti caynka marka waxa weeye magaalada ceer gaabo anigu digniintan diray waxa weeye waa in dadka waaweyni ay iskaga qaxaan anagu ma rabno dad waaweyn oo meesha sidii gooc cadde maalin jimcaha baa la qabtay wixii dhacay waa ogeyn kaftanka naga xirina kaftanka iyo sharafta naga xirina meeshii waa lagu soo wajahan yahay ciidan waayo haddaan maanta ciidan ku ogey meeshaas difaaci kara dadka shacabku u difaaci kara laakiin kuwa muuse biixi kuwa muuse biixu shaqeynay meesha jooga hadii imika laga soo saari lahaa war garaad soo dhow kuwa muuse biixi u shaqeynaya hadii laga soo saari lahaa oo meesha lageyn lahaa dadka deegaanka oo loolan laaniyo nimankaas muuse ismaaciil magaalada difaaca way difaaci lahayd
لكن موسى سأل موسى أيام مجلسه كل حشره قف وسأل حمد دفاع يا مدحوك نبرك توجري نكر موسى بيحي وايدت كان لعجبه فتش وماشي كورة مر كان نكر هذا وفرد دجال ما يا وهذا نبرك هات توجري وهذا مجلسه كنت من دابيين يو ده در مقبول يصير سراكيش هذا أول وصاص الغوض الليني مر كحوي لما كان هيجا ده يمشي توجري كسر دريري نجاب حكونا نجاب حدا نجاب مجلس دفاع علينا سكت كنا لكن موسى والله وبالله وحو وضعوا تشمبل تشمبل مو وضع تشمبل إلا وطورا وحو يمنى صنيو ماشا وحو رواب مقران سعيه إنو ميل والبدقال انتو كفرو حقا ولي وحان مقلي واركان هيا وحوية عرقا ومكا صال الله صوير هرطب موسى وحو كبلا بيا دقال وحو كبلا بيا سوو دادو عيدان كو سوو دادو عيدان كمقران سعي عيدان كو فلان مها إنو وحان مها إنو ومعناها دي وسبب ريسه نص ما يموت تذكر موسى اللي في ليفي وحلا موسى ما تقنع تذكر بجرسه إساق نمو تذكر شيء كذي إساق نمو إساق نمو ورموسى أفر بقشم بقولونين الله هيو إلا هذا قوتش عدم ما أنت إيه مجرسه أي لا سعانه لقوه هيو ما لون قرا كم هذا اللي بكونه ما لون قرا حتى إلا الله يو هبي والبا كشقيا وقبا محابستي هرتجي هرجي سكوا حنا هبين والبا مجرس هاي اللي دليله يو الله يركله هو كمان يو مجرس الله جراعي موسى فرت هالك هكذرين موسى مركو هرجي سه محابيس تهرتجي كود دليله يو محور ربع متقنا لو وذاك اللي فلفي لان دقن حنا عن سياسنا وقوم بعطيه تيك توك وعلى استعمال إساق يسمال لو حلا لو كان عشان مو ننكري المحابيس تهرجي سه توك تمحل الله يا متقنا محل الله جراع هالك أولي جمس وديش إلا هم وطن وطن هم والبا حلا قصو دوبي موسى بيحرى صوت دوبا والله بالله تالله إلا وانا أغنى جيل كوير كاميرا دي مطال ليه يقع انت يددك الدلال صوت دوبا مركا دنبانا براه بلسوء سوق ليه ما فهمت سنو البانتو يتاوى حلاقان إلا هم والبا مركا قفكا قفكيس اللي تشير دلو ايونا دوا اللي نقود دلا هبين كبالا يلبحا وعسا اللي يسمي إلا ربدان تبال اللي قراعي اندا وانا اندو بيلي قاري هدو قفو راض يالو دلي سو ما عشان تنب إمرك هرنا الله شرقالي إم كنا شرقال دبل شرقال بلغو سوى ذا إم معناه مرك هرنا والله شرقالي إم كنا وحلاج شقينا يا إلا دلال الله يو مقرن ساي قرط لور ديري مرك موسى وحابني بيسبا يرين مرك سنو الله دم بابني بيسبا وحكي عونا إنجرين ليش مرك مرك دتك أي مرك هرتوا هيا إلا سعنا ذو هيو موسى إنا إنو الله دم لبعت ذا يسقى كل دبل لجرين لا يلا هذا مرك وحنا ذي شقي قرط موسى ومرافق أوين أدار كيسا تعالين رجع سلنتان الله يو هبين والبنا حلبا ندم يانور كان قفه وهايو وحول شردي له يحويه كواه على قشرة مفهوم مركب موسى مركب لا عير جابه على سكة سوق حال قصو حال قصو أرضه أو ذي أشوا قصو بحان فيلك وكسر مي لا سعره ذي قط عبد وكل أو كل جاي تي من اللي مدا أيو قرصيني نكاري أثر ربع إنه أو قصو أرضه لا عير جابه قصو بحصده een war berbera hata mar rabaniyo ninkari ninkari kursiga ayu raba waay muusabbiixi maanta de ninka lacag badan ma jiro maanta muusabbiixi maalin uu ka lacag badan yahay ma jirto waa ninka isaga uu taajisan noqray ninka reerka uu taajisan weey maanta maalin uu ka lacag badan yahay waxa uu qaatay dhulki injib uu qaatay dhulki sheekh bashiir iskuulku qaatay wuxuu qaatay magaran saay iskuulki tradeeska hantidi oo dhan way yibsadeen ninkari marka een qoraalku waneegay murid waan riyana oo masan de waneegay qoraaladina waa la socdaa ana qoraalada toos baan u socdaa waneegay ma garad een marka waxa weeye in iskuuladii waxay oo dhan buubsaday malcaamadii buubsaday xataa waxaan ku wari waxa laygu wari ee leenki police ka muuse bixiba buubsay subax marka ninkan ma u maleeyaysa ninka waxa soo dhana oo gudoba sameeyay ee dadka xixray ee dadkii buurta kala jeexan xabad la dhacay hantidu haysto dhan hadii ma muuse biixil xilka laga qaado de waxa soo dhawaa laga soo celinayaa soma marka muuse biixil wuxuu rabaa in barigu noqdo magaran saaray meel xoraada macnaha meel farana oo maani walba sida falastiin marinka rafaad maqatay marinka rafa soo habe imika fiidiyo lama soo duubo la yiraahdo all eyes indho dhan on rafa wuxuu rabaa all eyes on burco all eyes in berbera sasuro soo imika lama duceey lama leeyo lama dadko dhan malaha indho dhan rafa rafa ayay magaran saahayaan oo day u duceeyeen soo rafa imika yuud ma garaacayso marinka rafa iyo marinka qasa ayuu meeshan u raba marinka qasa hadaba dareemi kartaa marinka qasa markan kugu dhaado
ماشي صيت أيه وحكنا عدي يو على بعك نعوض قرنسا ما نك رفنا كدرن رفنا دد ساو شو جاي سالور حسيني المعنى مقرنسا أيه وحب مركب قار سو قليه السيارات المدرع جواريس خرحنسا الفجارات خرحيو ووين بكنا عيا مقرنت ما نك رفايو قسيو ماشي هذا دركتو علاش كوريج سافر علاش والله كوريج سافر سبحان الله وردتك سال الله ليني إنا لله قرط موسى فتشدو ينلد معصيه واتاس خير بري يوم مغلسا ورطو حنا دبي دي شقي إن نكين اللي جود لي بوه الله سق واري كهل لي أو دي مغرس عاي سق لفتي سموسى بيحي يعني ما كان وسيرة ده كده بيجي إن دت بدنو كلنا والله سو صلا والله ينيا وايو فتشدو وحش شقي نسا إن دول بحنتا كل بقف اللي جد له الله بل اللي جد له يقول أي حنقة يقول أي حلاية يقول مقول ريدو وقاب مغرس عاي إن een war tala maxay ciirga wa talay rabtaa soo qorisan ciirga baa daba anigu la talay maanta hadalkaygana waa duumaya waa la arki doona war meeshaasu tala weynna way rabtaa waxaan anigu ku talin lahaa horta waxa ciidamada muuse biixi ka mar qaata in meesha hubka laga qaado oo dadka deegaanka magaalada way difaacan karaan anuu markan sano hadlayo malihi dadka deegaanka magaalada ma difaacan karaan saas ma laakiin dadka deegaanka hadii meesha joogan magaaladooda waxba iska dhigi kara rag oo iska dhicin kara laakiin muuse fajid oo wada wax weeye inuu meel walba farankaga furo halkan oo magaraas ay farafareeyo halkan kale magaraas buqdhurkayna farafareeyo macnaha dagaal gabiisu wada meel walba hadii mi ka meel walba dagaal lagaaga furo ya hagaadku hagaagisa waxa weeye dagaaladaasna waa ka soo baxaya jiid walba waa u banaynaya soo gal buli soo gala ilaa isagu muxuu rabaa in meesha la qabsoon raba in la qabsado ciiri gaabo in la qabsado wuxuu ku jecel muuse ma jirto waa ban ninka le dadka maxabiiste jooga laas caarad lagu haysto waa maxay u nool yihiin bu taageen why they live maxay u nool yihiin waa in kuun hargeysa jooga la jirdilo la garaaco ee fiidiyo laga duubo fiidiyoyadii meel walba la geeyo dul bahantun ba magaraas aqli yeeshay oo wixii magaraas muuse juudan sameeyay yiri war ninkan la qasmaynaaniyo way yaabe waxa jiraa ninkan la qasmayno anagu maxabiistan hayno adeer wax dhibaato u geysan mayno waa in ninkan wuxuu rabaa in maxabiista la laayo oo hebel baa la dilay caawa dadku ka caab hebel baa qorta laga jaray oo dadku dhanka caano muuse macnaha uu dareenkooda macnaha dareenkoodu ka qanac ka ganacsanaya macnaha dareenka dadka ayuu lacag ka sameeyay ila dadku way xanaaqay moog maxay hebel loo dilay nimanka waa gubnuu kaciya macnaha qof walba inuu qoriga qaato oo cadaabtaas ku shubu raba bafan isaguna kursiga ku fadhiyo kursigana uu ku fadhiyaa oo dhiig ayay shubu raba ninka dambeeyana wali oo bilo oo talay hadda doorasho isoo qoraysan doorasho tim ma maqalaysan horta kuwa ugu liitay ugu doqonsan taqaana waa odayaasha iyo islaamaha doqomada ah doorasho reer ee baxsiga soo biiray aynkan waa tan ee kaararka la soo dhaweysto habartiinu sheegay habartiin kaararka la soo dhaweysanay halka yeelan wariya doqono kaarka la soo dhaweysanaya qoriga soo dhaweeyso adan dhageystaana runtii ii sheegay gacanta midigta AK-47 ku qabso AK-ga ku qabso bidixdana waxa ku qabsataa magaraasa ay midii ku qabso ma faan laakiin sheekada kaarka la soo dhaweysto adigoo kaarkiisa u haya ayaa madaxa laga toogan doona marka ila kaar baad ka sheekeynaysa doorashada magaraasa ay doorasho waa la qabtaa musabbihi ajalada doorasho ama election waxa la yiraahdo mashidna hata ninkani wadarkiisa maanta waxaan arkay xisbiyada mucaaradka qayb qaar kamida oo magaalooyin tagay oo muuse meesha ka soo maagay muuse dalki waa baabi muuse maxabiista meesha ku xiran dan kamalaha saas ay lahayn waa run way ogi muuse oo meel maray ma aragtay ilaa doorashada waxa ka harsan ilaa doorashada imi waxa la galay soomaa een doorashada debenta lidii sheegay dimaca doorasho ma jirtee doorashada waxa la inagu sheegay soomaa 13 November hada warbaahu soo la moona 13 November waa la qabanay soomaa hin soo saasmay way shaashada garaac doorashada waxa la inagu sheegay 13 November ayaa la qabanay muuse miyaad aragtay isagoo hel tuule hata gabiileedu magaraasay uu ka soo jeeday soo dadkii magaraasay gabiil reer gabiile hata kamay hoos bixin miyaad muuso ka hadlay miyaad aragtay muuso sultaankii xasan sultaan xasan oo xisbiyadii mucaaradka soo galay Soomaalkiisa muuse
برغي بارلمانكي بان حسوتا بارلمانكي وحتى بارلمان قدامي هو بارلمان برلمانتي الالكشن بوها معناه كرسي بارلمان كان لو ترتمي نمان غير كيسا كميدا او غير سمترا ايا واحد اسكا شرحين حزبي وعود بي اسكا شرحين ina horta meesha doorasho jirana doorashada ay branki tabeen diisay dhigista waxay dhigineysaa niman baa waxa iska sharaxeen xisbiga uu cid waxay ahaayeen waliba reer samatar bay ahaayeen way duuban yiin oo meel walba way ku jiraan waliba reer guuleed maxa reer guuleed samatar bay ahaayeen san flee soo saasmay isoo qora nimankaas xisbiga uu cid bay iska sharaxeen maxay u sharaxnaayeen waa baarlamaanka in baarlamaanka xilbanaanada baarlamaanka ka mid noqdaan ay u sharaxnaayeen labadiiba markii ay baarlamaanka doorashadii soo dhawaatay uu xilxiray Muuse Faisal Bawtu oo xukuumad neew dadka xisbigeeyay ka sharaxay inii soo daa soo wadaa dadka saray soo bixeen oo deedoodaha baarlamaanka ay u cid magaran sa noqdaan labadii nimba sida ay u xidnaayeen ayaa doorashada dhacday marka bal waxaad adigu isweydiisa Muuse oo maanta leley waa laga dareeray xisbigiisi waxa la sameeyay suldaankiisi baa hadda imiga hadduu Muuse doorasho sax raba ma taqaana Sultan Xasan wuxuu xiray laasumug ila Sultan Xasan boqol jeer buu xiray Sultan Xasan Muuse bii hadduu doorasho rabo wuxuu xiray la waxan reer gabiilada la xisbigaan ku biirna uu qaban lahayd dhamaantood ma fahan ku baarlamaanka uu xiri jiray ku baarlamaanka ayuu xiri jiray mise waaba isagoo kursigiisa lagu haysto kursigi uu dalka ugu sareeyay leeyahay waa laga qaaday Muuse horta faakeysi ugu jira faakeysi waa raaxaysanaya waxa uu dareensan yahay hadii boqol xisbi la galo yaa direenada la ku soo biiray waxa isagu waxa he don't care yaa who cares bulle who cares waxa yaa dareen uu taagin waayo doorasho isugu marabadi ma fahanta ina kaahin ka leeyahay qaar baa waxay leeyahay ina kaahin baa sharaxan war nin mid horta siyaasadda ma taqaana siyaasadda waxa kala socota ma jirto war Muuse kulmiye isaga iska leh reerkaasna waa ka qaaday ina kaahin iyo waxa jeegaysan waa ka qaaday reerkaas waxa weeyeen iyo wax alle wax uu ogeliyay ma jirto ina kaahin ina ka hayn buusinaya waa saaxiibo ina ka hayn ugu sharaxay Muuse Biixi kursiga isaga isu rabaan iyo isaga isu raba ina ka hayn wuxuu yaqaanaba nin uu ku adeegto asuuliga biya u dhiga oo Muuse dul taagan Muuse waxa sameey cashada ay keen ina ka hayn cashada ay keen oo farxadka lagu daadinayo cashada way qabowday magarad Muuse Biixi ina ka hayn iyo dadkan wuxuu haystaa dad masaakiina oo Muuse dhahay ana waxa hadii soo qoraysa murashax oo nin markan oo kale waa qosaa wallahi markan oo kale aad baan qosaa markay soo qortaan inay ka imu ku wareej Allah ma ciyaadu ku wareejinay ciyaadu ma ku wareejinay inay ka kale kaso waa barjacad waxay soo qoreen kaay waxay soo qoreen waa barjacad inay ka imu wal xisbiga siiray laga qaaday siinay xisbiga kulmiye Muuse Biixi sidoo u xoreystay ma taqaan wuxuu warama cid ha ku biiraan waru cid hada dadka ku biira dhageysta Muuse Biixi xisbiga kulmiye yaa laga qaaday ma taqaana Axmed Siraayo oo magaraas markaa caafimaad qabay deemka magaraas oo ay waas ka xamsanay ilaa caafi Axmed Siraayo magaraas ay barigaas waa kii Muuse Biixi shaanida ku dhuftay xisbiga magaraas ay golaha dhex ku mu jirin waxba kama ahayn xataa contribution-ka lacagta ma bixin jirin xisbiga qasab ku qaatay ma fahant ninkan doorasho qaban yaa ma jirto marka waxaad leey odaygi Ismaaciil Haaji Nuur waxay ka gaarsiisan Ismaaciil Haaji Nuur adarni nin garaxajisa oo Muuse Ismaaciil oo laandheeraaba tahay nin aan jecelay ba tahay oo magaraasay nin wanaagsana meeshii waa la soo weeraraya oo wallahi oo billahi Ismaaciil Haaji Nuur dadka ugu horeeyay qaxabaalka ka fiirsada dadka ugu horeeyay kasoo qaxa qaar baa ruwayd moodo doonarkaas dadka ugu soo horeeyay kasoo qaxa ceeri gaabo adeer kamid noqo waxa weeye meeshan lama ordi karo nin weyn baa taay 70 jir bisowdo waa 8 maayrin badan baad ahayd sharafta iyo karaamada ku dhibo in lagu qabto wallahi anigu dhimashan ka xiga
يلا قو قبانين اسمع الحاج نورو لمن كي اساسي عاوة هداري سويرين بري ويسويرين ويا ماشي وحي تاقيهن بقولي الله تنقل يرابع المقاهي يبي تاقيه بقولي الله باتنكي ويلسود دايه